baaldeg ayaa dhoola tuska oo socday muddo 4 saacadood ku dhow ayaa kadib halkaas waxa fagaaraha khudbad ka jeediyay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxaana uu ku bilaabay dagaal tukarad ee gobolka Soole ku dhaxmaray ciidamada Soomaaliland iyo Puntland waxaana uu yiri waxaan sheegay qaranka Soomaaliland inay ciidamada Soomaaliland dhamaan ka gaareen jeelkiga soo wareegay guulaha taaban karo oo ay waliba xubna ka furteen jabiyeen difaaciye aalam kana waxaan ugu sheegayna in saddexdii bilood ee u dambeeyay 25 goor ay la soo weerareen ama ay rasaas ku soo riyeen ciidamada federaalka ee Soomaaliya ciidamada Soomaaliland ee degan dalkooda iyagoo oo nagu soo xadgudbay 60 km gudaha Soomaaliland soo galay oo xadka ka soo gudbay 60 km intaana waxaan ku jiray oo cid walba ergaab ah haday qaramada midoobay cid ka socota tahay haday tahay dawladaha safaradaha imaada haddii ka tahay qaar arbeed waxay nagu waarinayaan dagaal hal laga fojinaado intaaba nabad baan u taagnayna waa hadal wayse ka maarmi waarina soo weerar waxaan u sheegayna ragga saaka soo weeraray inaan u dhigi doono casharka aan u dhignay waxaan u sheegayna inaan soo xusay dagaaladii 3 sano ka hor dalka ka dhacay iyo wixina soo maray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kala oo uu ka hadlay sida beesha caalamka ah ay doonayaan in ay jaarnimo ay kula noolaadaan walaalayaal kamaradarinta hamiga iyo xigta qarankeedna waa mudnaanta koobaad ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo ixtiraaf caalamka ee lagu heliyay tirada koobaad ee siyaasadda arrimaha dibadda waa nabad wada noolaashaha dhammaan caalamka oo dhan iyo daris wanaagga dalka ay ku jirtaan tirada labaad waa in iskaashi dhow lala yeesho dalalka dariska dhinaca amaanka dhaqaalaha horumarinta iyo wax wada qabsiga Soomaaliya ilaa 1960 maalintii la midoobay bilaabo ilaa saakada ay joogno waa noo dil iyo weerar iyo burbur ay nagu haysay Soomaaliya waxaan ku talinayaa inaanu bilowno jawi nabadeed inagoo ah laba dowladood oo walaalood dad isku dhow oo kala ah Soomaaliya iyo Soomaaliland wixii aan taa ahaynba waa culaad joogta iyo khasaare gudaheena intii uu socday dabaaldegu waxa ay dad badan ay ku sheekaysanayeen inay hadlayeen dagaalka tukaraqa ee ku dhaxmarayay saaka ciidamada Soomaaliland iyo kuwa Puntland wararkii ugu dambeeyay waxay sheegeen in dagaalku uu joogsaday iyadoo taliyaha guud ee ciidanka Soomaaliland General Nooh Ismaaciil Tani oo goor dhaweeyto aan kula xiriiray khadka telefoonka isagoo jiida hore ee tukaraqa ku sugan uu sheegay in ciidamada Puntland saaka ay soo weereen ciidamada Soomaaliland dan waxa uu sheegay in ciidamada Puntland ay ciidamada Soomaaliland ka qabsadeen hal taangi iyo baabuur fara badan oo tignika ay maxaabiisa wuxuuna uu sheegay inaan hadda u diyaaray faafayn oo bixiyo laakiin ay faafayn saxafada ay siin doonaan Ahmed Saciid Ciige